cudurka Stockholm ama waxa loo yaqaan Stockholm syndrome waa markuu qofka dhibanaha uu jeclaado qofkii dhibaatay sida qofkii afduubtay, adoonsaday, kufsaday ama jirdilay. Sanadkii 1973 ayay tuuga dhacday banki ku yaalay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Tuugadii ayaa afduubatay 3 dumar ah iyo hal nin, 6 bari ayay haysteen. Dhibaatadii ay kala kulmeen burcadda ayaa sababtay in ay difaacaan tuugadii haysatay. Waxay cambaareenayeen tillaabo walba oo ay dowladda qaado si looga soo badbaadiyo gacanta burcadda. Iyadoo oo laga joogo bilooyin markii dhacdada la soo afjaray, ayay la haystayaashii weli ku adkaysanayeen in ay dowladdu ku qaldaneed tillaabadii ay ku soo badbaadisay. Weliba waxa ay lacag u aruuriyeen sidii ay u qaban lahaayeen qareenno difaaco burcaddii haysatay, waxayna diideen in ay ku marqaati furaan tuugada maxkamadda horteeda. Waxa ay noqotay dhacdo lala yaabo, ilaa laga dhigay calaamad lagu garto qof jiran oo ku sumoobay ama ku saamoobay dhibaato uu qabatimay. Kuwaasi waxay ahaayeen dhowr qof ka waran ummad dhan oo xanuunkaasi la ildaran. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ugu jeceshahay kan dhibo oo dhibaateeyo oo lug iyo laba ka gooyo. Haddeegu ummadda Soomaaliyeed dhan saas maahan, waa in badan oo ka mid ah. Laakiin maxay ereykan dhibka geystay oo dhibanaha loo ahaa haddii gacan wadajir lagu qaban lahaa waddankeenna 30 sano oo go'an dowlad la'aan iyo fowdo ma ahaan lahayn, ilaa maantana laguma jiri lahayn? Laakiinse kan maanta ku dhibay oo lug iyo laba kaa gooyey oo ku qaxiyey oo ku kufsaday oo xerii qaxooti kugu xareeyey oo ku mariyey saxaraha oo ku mariyey badaha oo magafayaasha ku gacan geliyey ayaad markaad intaas dhan aad martay oo aad Yurub tagtay oo aad Ameerika tagtay ama xerii qaxooti aad tagtay ayaa waxaad bilaabaysaa inaad halkaas ka soo qayliso adigoo difaaciyo oo ku hayo anakoo ree hebele ninkaas nagalama taaban kab. Miyaysan la mid ahayn ama qofkaas la mid noqonaynin dadkaas saddexda ahaa ee dadkii haystay ka difaacayay dowladda ee lacagaha u aruurinayay si ay qareenno u doodo oo dowladda ka difaaco ugu qabtaan? Soolayaab ma lahan baldaawade adigoona meel fogba arrinta ka baarin adiga iska baar xanuunkan lagu magacaabo Stockholm syndrome ama mutalazimat Stockholm lagu magacaabo. Waqtigaada ama maskaxdaada ama maalkaada maalinna haddii aad ku bixisay si aad u taageerto qabqable kugu qabiil ah ama dhibaato Soomaaliya ka jirta lacag aad ku bixisay, ugu xanuunkan ayaad la ildaran tahay. Waxaa la gaaray xilligii aan isdaba qaban lahayn oo aan danteenna garan lahayn oon asaageen wax la qaybsan lahayn.